waxaan caawa joognaa jidka caanka ee ku yaalla magaalada Nashville ee Broadway-ga loo yaqaano. Jidkani waa jidka ugu caansan magaalada Nashville, waa jidka ugu caansan gobolka Tennessee, waxaanu ka mid yahay jidadka ugu caansan Mareykan oo dhan. Dad fara badan oo dalxiisayaala oo ka kala yimaada waddanka Mareykanka, gobolladiisa iyo guud ahaanba caalamka ayaa u soo daawasho taga meelo ay ka mid tahay jidkan Broadway-gu. Habeen walba oo toddobaadka jidkani sidan u shidan yahay, maadaama magaalada Nashville loo yaqaano The Music City oo ay caan ku tahay muusigga loo yaqaano country muusigga, oo lagu tilmaamo magaalada Nashville inay tahay meeshii muusiggaasi uu ka soo baxay, muusiggaasoo dadka Soomaalida qaarkoodna qaaciga Mareykanka ay ku tilmaamaan. Haddaba jidkan iyo qiimaha uu ugu fadhiyo magaaladan waxaa iga warramaya Maxamed Shukri, oo isagu la taliya sare u ah duqa magaalada Nashville. Maxamed Shukri waxa weeye la taliye sare oo la shaqeeya duqa magaalada Nashville. Maxamed, jidkan Broadway-gu muhiimad intee le'eg buu u leeyahay magaalada Nashville? Walaahi muhiimad aad u weyn waaye. Jidkan wuxuu ku caan yahay badanaa dadka musicians oo country music musician oo caalamka laga aqaano. Kulligood intay imaadaan, this is their dream. Badanaa jidkan in yar markaan socono waa arki doontaa guitar ay fiyow ciyaaraan. This is how they get discovered. Waa halkay ka soo baxaan markaa miya? Halkay ka soo baxaan, haa. Dad badan hadda magaalada waxaa ku nool almost 1 million oo qof. Dadka badanaa markaa la hadasho waxay dhahaan, I moved to Nashville because I have dream to be a musician. So qaarkoodi way imaadaan, qaarkoodi hooshaas way u fulantaa, qaarkoodina they become songwriters. Qaarna waxay noqdaan kuwa heesaa qorabaad leedahay. Abwaaniin, haa. So waxaa ku nool, it's the largest concentration of songwriters per capita. So Mareykanka abwaaniinta ugu caansan badan intay degan yihiin. Markaa ma la odhan karaa dee waa xaruntii country music ee adduunka dhan? Haa, not only country music, music. Hadda in xaafad inta jirto oo Gulch la dhaho, waxaa jiro Music Row, xaafad kulli oo wada studio ah. Sanadkiiba dhaqaale oo $90 billion oo music laga sameeya inta jirto. Haddana intana waa arkaysa jidkan dadkan aragto kulli waxaa waaye tourists. Yurub ay ka imaadaan, Mareykan ay meel kasta ka imaadaan. Meelahay u soo daawasho tagaana dee halkana kowka? Haa, sanadkii ugu yareyso waxaa imaada magaaladan dad deganin oo si dadkan camal u imaada ilaa 20 million people. Ilaa 20 million oo qof sida Maxamed sheegayo ayaa u soo daawasho taga ama u soo dalxiis taga magaaladan. And also sanadihii lasoo dhaafay muusik ay u imaadeen, sanadahan lasoo dhaafay badanaa muusik bes ma ahe dadkan inta imaado. Badanaa shaqo abuur dadka magaalada degan wax badan ay u taraan oo ah hadda hoteelada magaaladan ah kulli way wada camiran yihiin. Adiga magaalooyinkii hoteelaga tuuteelaha ugu qaalisan waaye. Dakhli intee le'eg baa markaa magaaladan ama gobolka ka soo gala dalxiisayaasha? Hadda state-kan Tennessee-ga wixii lagu maamulo budget-ka oo almost 40 billion plus, almost 40% taxes intay ka soo galaan. Gobolkan oo kaliya waxaa tiri miisaaniyaddiisu waa 40 billion. Afartan iyo shan ee maraysa sanadkan. Waxa weeye markaa $4,500,000,000 oo dollar. So dadkan oo inta imaado badanaa waxyaabo badan ay support gareynaya. Hadda magaaladan one of the reasons oo Soomaalidu soo degto waxaa waaye before Uber imaanin, taxi dadkan kulli. Soomaalida taksiilayda aad ay u fiicnaan jireen. Hadda ilaa 3 shirkaa ka jirto oo Soomaali leeyihiin oo tagaasida ah. Waxaas laga shaqeystaa badanaa dadka. Soomaalidu Maxamedow, sideeba imika uga muuqdaan magaaladan, ama ha noqoto qaar ka shaqeeya city-ga ama state-kaba? Wallaahi aad ay ugu muuqdaan, laakiin dad oo meeshan southern culture la qabsaday oo magaalada badanaa dhaqaaladoodii tourist-kan iyo hospitality ma ahee, waxay ku haddana inta waxaa jiro caafimaad private health care weyn. Soo Soomaali badanaa ka shaqeyso oo dumar iyo rag ku jiro
oo ilaa heeraha sare ka gaaray oo la isbitaal maamula director ka ah. Waxaan imi ka soo dhammaanay jidka caanka ee Broadway oo kumanaan iyo kumanaan qof ay marayaan oo albaab walba oo ka furan country music uu ka socdo. Laakiin Maxamed wuxuu ii sheegay in dhismahan iminka naga dambeeya uu yahay dhisme isaguna taariikhiya oo qof kasta oo adduunyada jooga oo country music-ga wax ka yaqaana uu dhismahanna yaqaano. Maxamed, maxaa la yidhaahaa dhismahan? Waxaa la dhahaa Raymond Auditorium oo ah badanaa waxay dhahaan country music industry, the mother church of country music. Waa halkii dhashay country music oo dhan. Haa, intaa lagu curiyay. And then qof kastoo musician ah wuxuu badanaa hamiyaa meel kastuu joogo inuu inta imaado, especially November, December holiday season, inta inuu ka ciyaaro. This is the ceiling. Waa halka ugu sarreysa ee qof country music ciyaara. ama ku heesa uu gaari karo meeshuu gaari karo meeshan waaye. Boqol iyo soddon sannadood bay furnayd miya? Ahay, soo dhexda waxaa waaye si concert hall waaye. Soo hadda wuu buggaraysan yahay ilaa 2027, soo qof maba la soo gali karo ilaa 2027-ka. Wuu buggaraysan yahay ilaa 2027, hadda wuu buggaraysan yahay. Soo every other day, every weekend waxaa imaado different musician oo meel kale caalamka ka imaado. Marka aniga iyo adigu haddaynu ku wanaagsan nahay country music-ga oo aad istiraahdo halkan bandhig ka samee ilaa 2027-ka waa buugaraysan yahay. Ahay Maxamedow, markaa dee jidkani waxaa la odhan karaa waa jidka ugu caansan gobolkao dhan Soomaaliya? Ahay, jidka ugu caansan waaye gobolkao san. Jid kalaa jiro oo magaalo kale oo 3 saac noo jirto, Tennessee ah, Memphis la dhaho, oo Beale Street la dhaho, waxaa lagu aqaanay adig 1970s iyo 80s, maalmihii discorka. Dad madow badan, Elvis iyo dad badan oo African American caana meesha ka soo baxay, laakiin san ma aha. So this is the most active street in the state of Tennessee. And waxa kale Maxamed oo lay sheegay in habeenada fasaxa la yahay ee weekend-ka, jimcaha iyo sabtida iyo haddoo kale gawaarida jidka Broadway-ga laga xidho dadko kaliya lugeeya. Dad kale bas, haa, ilaa adiga 400,000 to 500,000 inta marayso. So gawaarida inta ma soo mari karaa? 400,000 to 500,000 oo kun oo qof. Haa, haddana waxay ka imaadaan Atlanta, Georgia iyo Birmingham, Alabama iyo Kentucky iyo state-ahaan kulliyay ka imaadaan ilaa 7 state intay usoo baashaal aadaan weekend-iga. Ahay, marka gawaaridii waxaa la yidhi idinka fudud miya? Badanaa public safety waaye. Dadkan badanaa qaarkoodii baari aadaan, qamriya cabaayin. So because of that, jidkan kulliyagaa loo xiray. Maxamed Shukri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay tilmaanta wanaagsan aad naga siisay magaalada iyo jidka Broadway iyo sida wanaagsan aad noo marti qaaday. Kusoo dhawo Nashville insha Allah. Adigana waa mahadsantahay inaad imaaday oo jaaliyada soo ziyaarata. Mahadsanid walaal. Ka farxi
ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.